xisbiga talada haye kulmi ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa kulankan oo daaranaa sidii loo dardargelin lahaa ololaha doorashada ee dalka ka bilaabmaysa iyo sidii xisbiga talada haye kulmi ugu diyaar garoobi lahaa qaabka uu wajahayo ololaha fooda ee nagu soo haya maanta sabtida la filay inuu ka bilaabmo guud ahaan dalka Soomaaliland munaasabadan dardargelinta iyo dhiirigelinta ololaha xisbiga kulmi uu ku qabsaday magaalada Hargeysa ayaa waxa ka hadlay mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga kulmi sidoo kale hawlwadeenada xisbiga kulmiye waxaan hadaladoodii ka mid ahaa waxaan jecelahay fariin cad inaan maanta halkan uga diro laba qolo oo ah cid codaynaysa u badan kana faa'iideysata waa dumarka iyo dhalinyarada run ahaantii anigu qurbajoog baan ahay muddo dheer baan waddanka ka maqnaa 15 sano maalintii aan soo degay waxaan dareemay isbeddel weyn oo baaxad leh taana mahadeeda uu iska leeyahay xisbi xaakinka hadday tahay dhinaca nabadgelyada hadday tahay dhinaca waxbarashada hadday tahay dhinaca caafimaadka iyo hadday tahay dhinaca isgaarsiinta runaanta wax loogu mahadceliyo ilaahay ka sokow xisbi xaakinka maanta talada haya waxaan fariintan u dirayaa dumarka iyo caruurta ay tahay iyaga ayaa mar walba ka faa'iideysta codka u badanna iyagu ku jira waxaan idinku codsanayaa inaad qiimeysaan hadday tahay xaggii waxbarashada hadday tahay xaggii caafimaadka hadday tahay xaggii isgaarsiinta mid walbaaba waxaa ka faa'iideysta labada kooxood aynu xisbigeena iyo musharaxiinteena isbarbar istaagno waayo mar walbaaba dadkaasaa ka faa'iideysta middaan u sheegayaa xisbiyada mucaaradkana waxa weeye mar walbaaba inaynu sifo sharci ah oo waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta iyo sharciga inoo yaalla aan ku wada tartanno si nabadgelyana aynu u wada tartanno oo aanay ku jirin nisjeclaysi isqabqabsi is-xagxagasho waayo nabadda lagu caano maanay xisbigana waxa lagu yaqaanaa waa nabadda midhihiisina waa waxa aynu wada guranayno wixii hawlgala iyo wada shaqaynta inaanu diyaar idilanahay inaad nagu timaadaan xaruntayada inaad nagu timaadaan qorshayaashaan u diyaarinay in kambeynka lagu galo oo weliba ah qorshe aada u ballaaran oo nagu talagalnay inaanu guddida degmooyinka jira ee maamulka degmooyinka aanu ku kabno diray asxaabta mucaaradka ee saaxiibadeeda kale waxaan u taaganahay 82-ka cishe ka hadhay doorashada inaan habeen iyo maalin buu soo jeedo inaan xisbiga kulmiye saaro kursiga marka muhiimaddeenu waxa weeye kani waa barqoonkii furtaanka wixii dambe waan iskaga iman doonaa bariguna insha allah waxaan sugaynaa inuu ama burcaama ceer gaabo ka dhici doono dhowaantan qaybtanna waa galbeedkii berbera bilowday waynu ku mahadsan yihiin dhalinyarta reer berbera fikir ahaan iyo qaab ahaanba sida ay u bilaabeen inaguna waxaan rajaynaynaa inaynu dhammaystirno xisbigu waa dee qof walba waxba ku daraya maaha in guddoomiyuhun la wada sugayo iyo musharaxa la leeyahay dhammaantoodba iyagaa dusha u saaranaya waxaynu isugu nimid qurbajoogta iyo gobollada dhalinyarta ka yimid iyo dhammaanba madaxda xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaleba inaynu iskugu tagno sidii kulmiye ay ugu soo bixi lahayd si sharaf iyo xeelad iyo xarakaad bale ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmiray agaasimaha xarunta dhexe xisbiga kulmiye Cabdiraxmaan Aadan kana hadlay ahmiyadda uu leeyahay in ololaha la dhiirigeliyo lagana wada hadlo qaabka loo wajahayo ololaha ka bilaabmaya magaalada Hargeysa diyaargarowno maalinta ololuhu dhacayo inagoo ilaalinayna in mashruucda iyo habdhaqanka in ashaxa guddida doorashooyinka ay noo dhigtay in taasi waa qaranimadeena iyo jirtaankeenu ku waarayo أحمد خالد فرح أريال تي في هرقيزة.